kulanti wacan dhegaystayaal, markana haddii aan eegno wararka ugu waaweyn Soomaaliya, waxaa soo ifbaxaya xiisad hor leh oo u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona ay toddobaadyo ama bilo un kasoo wareegtay markii xiisad dhanka badda ah oo labada dowladood u dhexaysa ay gaartay meeshii ugu xumayd bilo ka hor, taasi oo labada safaaradood ee Soomaaliya iyo Kenya ay safiiradii waa dowladda Kenya ay soo ceyrisay ama waa Soomaaliya u soo dirtay safiirkii Soomaaliya ee Kenya halka ay la baxday safiirkeedii Muqdisho joogay. Hase ahaatee, xiisadda markan ayaa sida sawirka ka muuqataan ama sawirka idinkaga muuqda waxa ay salka ku haysaa dhanka duulimaadyada oo dad badan oo Muqdisho ka baxay wajeer lagu hakiyey si baaritaan loogu sameeyo. Duulimaadyadii tooska ahaa ee Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho ayaana ah kuwa hakad ku jira marka loo fiiriyo muddadii u dambeysay sida ay duulimaadyada ahaayeen kuwa u shaqaynayay. Dowladda Soomaaliya ayaa sanad ka hor ama ku dhowaad muddo 2 sano ka hor waxa ay dowladda Kenya kala hadashay sidii duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi ay u noqon lahaayeen kuwa toos ah. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ayaana horey u kala saxiixday. Hase ahaatee, dowladda Kenya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ee shalay oo jimco ahayd waxa ay soo celisay duulimaadyadii Muqdisho iyo Nairobi ee dadku ay wajeer ku hakanayeen islamarkaana baaritaan lagu sameynayay. Wadahadaladii labada madaxweyne ayaan u muuqanaya mid dib ay tahay in lagu laabto amaba xisaab garoodkoodii uu burburay. Arrintaasi iyadoo warar soo baxay Khamiistii ay sheegayeen in Kenya ay amartay in diyaaradaha Muqdisho ka baxaya kuna wajahan Nairobi ay sii maraan wajeer si baaritaan loogu sameeyo, ayaa waxaa warbaahinta shalay u xaqiijiyey wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdullaahi Salaad Omar. Waxaana wasiirka uu sheegay in Kenya ay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho soo gaarsiisay in diyaaradaha ka baxayaayay ay wixii ka dambeeya maalintii Khamiista ahayd mari doonaan wajeer, taasi oo shalayba lasoo warinayo sida wararka dadka Nairobi ku jooga ay soo sheegeen ay tahay in rakaabkii Muqdisho ka baxay amaba Nairobi kusii wajahnaa ay wajeer mareen, taasi oo baaritaan lagu sameeyey iyadoo heerkulku uu ahaa mid aad u sarreeya, dadkuna ay ahaayeen kuwa sooman oo aan u dulqaadan karin in safarku waddo kale lagu sii leexiyo. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaan dhankooda weli wax rasmi ah kasoo saarin. Hase ahaatee, warqad kale oo mar kale kasoo baxday dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in go-aanka dowladda Kenya ee ku aadan duulimaadyada uu yahay mid siyaasadeysan. Isla warqadaasi waxaa soo saaray anilaahda isla wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaana warqadaasi soo saaray. Dhinaca kale, marka aan eegno wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ama muddo 7 ah uu ka soconayay shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, ayaa wararku waxay sheegayaan in shirka lagu kala dareeray islamarkaana madaxdu aanay isfaham ka gaarin qodobadii dhowrka maalmood laga doodayey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf warqad uu soo saaray ama war-saxaafadeed uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in shirkii Garowe ee madaxda uga soconayay uu hakad ku yimid, islamarkaana guud ahaanba isaga baxeen, isaguna sheegay in is-afgaran waa shirka uu kusoo dhammaaday. Waxaana uu sidoo kale hadalkiisa ama warqadda qoraalkiisa u raaciyey in dowladda Soomaaliya ay ka biyadiiday heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlu Sunna, taasi ayaana uu ku sheegay in is-afgaran waaga uu sabab u noqday. Madaxweynaha Galmudug ayaa marka laga soo tago wararka waxay sidoo kale sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe uu sidoo kale shirka isaga baxay, isagoona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyay in ay qalqal ku abuurayso doorashada Jubbaland oo bilahayna soo adanay tahay inay qabsoonto. Waxa uu dowladda ku eedeeyey israsaasayntii garoonka diyaaradaha ee Kismaayo maalmo ka hor ku dhexmartay askar ilaala u ahayd Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ee Jubbaland iyo sidoo kale askarta ciidanka Jubbaland ee garoonka diyaaradaha ku sugan. Kadib markii Cabdinaasir Seeraar oo musharax ah laga dalbaday in la baaro, isla markaana isaga uu diiday baaritaanka lagu sameynayo. Isla wararka kale ee gudaha Soomaaliya marka aan sii eegno, soo noqobna saaxiibayaal, maanta
waxaa guud ahaan dalka looga fariisanayaa imtixaanka shahaadada dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Haddii dhinaca kale aan sii eegnana, waxaa wararka ka imaanaya degmooyin ka tirsan gobolka Koonfur Galbeed ama maamulka Koonfur Galbeed ay sheegayaan inay ka taagan tahay xaalad abaareed oo aada u xoogan, iyadoona dadku meelaha qaar ay soo warinayaan biyo la'aan, halka heerkulku uu aada u yahay mid aad u sarreeya. Deegaanada qaar ayaa laleeyahay dadku waa iskaga barakaceen sabab la xiriirta abaar. Ay sheegeen inay degmooyinka ama degmooyin dhowr oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka taagan tahay. Guud ahaanna wararkii ugu waaweynaa haatan waa intaas. Intiina aan subscribe ku ahayn, fadlan subscribe saara si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay.